بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن هالكاني واكيينين قد بضو قدور كرون ورك الدهور وحا كاميدا دولة الصومالية وكود واغضة إن دوان دقال كال شباب وكب اللابن دونو ديغانة دمامل كجوبالان مدحويني حسن شيخ محمود وفافاهنك بحية شرر ودوان كيقف قري دونو دلك إتوبيا عندما الدولة دي صاحبه دا عالميقا والشباب كود ديلاي دولايت كدق مدى أبقوية كدب هولقال هالكاسي كسامية كوحو بيسان وقنع سدع عانا كود ديلاي مقالة دا قال كعيو يحروف قبل كمدو قولها وزيرة الصومالية ووركو صوصاري قبية ترك اللوغو صمالية دستور كدلك كدب شركو دي أي شنما حريان يهبود اي قرنكا او شاقاي ان كيسات كودو بقول او كو آدن مالقرين تا الشباب يوجد بيين محكمة دا قبل كبنادر شعب كمقدشو اركتياك اللي دوان كديب تايقو آنكا لغو ممنوعي كوفية دها ايو افحرشادا اي ماسكي قلويا انجريزكا او ساند كيسة دحاد وجهة يهو سولع دغالي اي قار كمي دهو قامياش عالم كو يهود دكا قديقاي اني ويرر طرف Bill Kaydiyow he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega marka la duhur wanaagsan waa qamis taariikhdan waxay ku beegan tahay 15ka bisha 2aad sanadkan waa 2024 warka duhur waxaa soo saaray Ahmed Maxamed Ibrahim wadajirna waxa halkaan uga akhriinaya Cabdi Axiis Ciid Baareed iyo anigoo Ifraax Ahmed Hussein ay ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasii ka faahfaahsan aynu ku bilaawnay ee dawladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu dhawaan ka bilaaban doono deegaanada maamulka Jubaland dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyay shirar maalmaha soo socda uu kaga qayb gali doono dalka Itoobiya. Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa ka warramay. Iyagoo si wadajir ah magaalada Kismaayo kula hadlay warbaahinta, madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ahmed Maxamed Islaam Madobe madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa kaga hadlay dagaalka shabaab ee dhawaan la sheegay inuu ka bilaaban doono deegaanada maamulka Jubaland iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qoraal lagu daabacay barta filla Soomaaliya ee mareega Facebook ayaa waxa lagu sheegay in labada madaxweyne ay isla meel dhigeen qorshaha dawladda ee dhameystirka dagaalka shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada ku jira gacantooda iyo saameynta taban ee ka dhalatay fatahaada roobka El Nino ee ka dhacay deegaanada Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Madobe madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa shaaca ka qaaday in dawladda Soomaaliya ay ka doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan in laga saaro al-shabaab deegaanada Jubaland maadaama wali gacanta shabaab ay ku jirto gobolka Jubada dhexe oo dhan ajendayaal aad muhiim u ah oo ugu horeeyso dhamaystirka la dagaalanka al-shabaab iyo talaabooyinkii dawladnimada madaxweyne Xasan Sheekh muddadii hadda dambe uu xilka hayay uu ka shaqeynayay ha noqoto dagaalkaas ashabaabka ha noqoto dhameystirka dastuurka ha noqoto guulihii laga gaaray deen cafiska ha noqoto ana qabtayntii hubka la qaaday warbixinteeda oo laga siinayay ha noqoto ku biiritaanka bulshada bariga Afrika oo aan uga mahadcelinayo dadaalka dheeraadka ee madaxweynuhu uu ka geystay arrintaas iyo Ilaahay sidoo ugu guuleeyay iyo hadda sidii aan wajiga labaad ee la dagaalanka argagixisada shabaab aan uga qaadanayo iyadoo deegaankan aan joogno uu yahay madaxa masku meesha uu yaalo iyadoo ognahay waliba dhibaatoanka ciidamada Artemis iyo isu soo banaanshaha Soomaalida iyo shabaabka oo aan oran karo madaxweynuhu wuxuu ka geystay culays iyo dadaal aad u badan in arrintaas ayna noqonin mid la taba ay noqoto mid talaabooyin hore lagu soo qaado mudan madaxweyne dadka reer Jubaland waxay sugayaan maska madaxiisa in la dilo oo ay u shaasidi aad u ballan qaadeen ama hadda uga warbixinayna warbixinta aynaan arintaas la dadajiyo kana shaqeyno anaguna diyaar baan u nahay shacab iyo maamul iyo ciidan intaba waxaa hooyada Soomaaliyeed cadowga ay leedahay waa midkaas u diida nolosha inay noolaato fatahaadaha meesha ka dhacay buundooyin baabaabaay dadba barakacay beerihii baa waayey maanta magaalada aad arkayso babayn laga helo xataa way adagtay iyo khudaarta qaarkood sababtoo ah waxaa tirtirma dhul beereedkii waxay sugeysaa waa dadkaas in laga qaado si dadku ay beerahoodiina ugu noqdaan
waxaan looga bedelo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isna hadlay ayaa sheegay in dalkeena laga difaacay qatar waliba ay kaga timaada gudaha dalka iyo dibadiisa waxaan ugu horeynaya buu yiri dagaalka shabaab iyo waliba fargelinta Ethiopia aad baan xawaashalay iyo xalay isaga intaba aan shirar waaweyn oo muhiim u galay waxa maanta maalin walba waxba hortabinta leh maanta baahiyaha in laga shaqeeyo hortabinta leh ayaan aad iyo aad uga hadalnay waana aad iyo aad ayaan meel sula dhignay sida dalkaana uu hore ugu soo lahaa haday tahay dib u xoreyntiisa haday tahay dawlad isidiisa haday tahay khataraha ku soo fool leh iyo sida looga hortagi karo ama la isaga caabi karo intaba dalka Soomaaliya meel dheer ayuu ka yimiday meel buu marayaa meelkan wuu u socdaa rajadiisuna aad iyo aad ayuu fiican tahay sida madaxweynuhu tilmaamay Jubbaland waa meesha maska madaxiisa uu yaalo waay oo in shaqo badan aad iyo aad u adag laga qabto u baahan insha Allah hawlahaas haddana way socdaan maxaa waxa xoreynta deegaanno badan oo Jubbaland ayaa la xoreeyay kuwa kale hadda socdo fatahadii ayaan dhaweeytaa hakis badan ayaa keenay oo culays badan iyo wadooyinkii iyo buundooyinkii dhulkaan sidaad ogtiin waa dhul aad iyo aad barwaaqo ah wibiyadu iyo biyamareenadu iyo biyadegeenadu intaba ay ku badan yihiin marka insha Allah waa laga soo kabanayaa dawladda federaalkaana dawladda Jubbaland way garab istaagaysaa sidii looga soo kabalahaa dhibaatooyinkaas ay geysay dadkiina noloshooda ay dib u soo caadi ugu soo noqoto la dagaalanka argagixisadana khawaarijtan oo aad iyo aad ugu sii fududaado haddii aan la yiraahdo waan kala qayb qaadanayna reer Jubbaland intaas kadib madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa faahfaahin ka siiyay bulshada Soomaaliyeed shirar dhawaan uu ka geli doono magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia iyo waxa ay ku saabsan yihiin shirarkaasi waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dhawaan waxaan safar ku tagayaa aniga iyo wafdi aan hoggaaminayo magaalada Addis Ababa xarunta midowga Afrika meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira shirkii shir madaxeedkii ururka midowga Afrika waa ka jira oo isugu imaanayaan madaxdii waxaa kaloo halkaas ka jiro shir igad ah oo dhinac yaalo oo sideline meeting ana waa ka jira oo Addis Ababa haddii aad yiraahdo madaxda igad ay gooni ugu shiri doonto sidoo kale shir waxaa ka jira isagana East Africa Community suuqa dhaqaalaha ee bariga Afrika oo ayadana maxuu ahaa madaxdeedii ay gooni u shireyso marka shirarkaas oo dhan muhiim ayay Soomaali u yihiin waxaan u tageynaan waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteena iyo message-keena aan wadno inaan gudbino oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo maxaan ku yiraahdaa dawlad leh waaye lamana fargelgeli karo lamana waxayn karo arinta oo waayahan dambe ay Ethiopia ku dhaqaaqaysayna waa wari mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanaasulana aanay u muuqanin dalkeenu in la iska soo tadaxulo oo meel laga soo galgalo oo qaar laga goosto waxaas waa riyo aanan soconaynin hore waa u sheegnay haddana mowqifkeenu mar walba waa meeshaas fariintaas ayaan caalamka meel kastoo joogan aan la wadaagayna horena ula wadaagnay laakiin shirarkaas oo Soomaaliya ay xubin ka tahay waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho ayaan ka qayb galayna guulo iyo maxuu ahaa diblomaasiyad xoog leh ayaan ka rajaynaynaa ciidanka dawladda iyo saaxiibadooda caalamiga ah ayaa saraakiil al-shabaab ah ku dilay duleedka degmada Afgooye kadib howlgal halkaas ay ka sameeyeen sida warkan uu ka eegayo Cabdiqaadir Maxamed Nuur wararka laga helayo deegaanka Mubarak ee duleedka degmada Afgooye ayaa sheegay in halkaas lagu dilay saraakiil sarsare ee dagaalamayaal la socday kadib howlgal halkaas habeen barkii xal laga sameeyay ciidanka danab iyo kuwa Mareykanka ayaa la wariyay deegaanka Mubarak ay ku dileen saraakiil gaaraya ilaa 3 iyo 5 dagaalamayaal kuwaasi oo dadka deegaanka ay xaqiijiyeen dhimashadooda dadka deegaanka ayaa sidoo kale wariyay in maanta Mubarak ay ka taagan tahay cabsi xoogan oo ay qabaan dadka shacabka ah ka gadaal weerarkii xalay habeen barkii dhacay wili war rasmi ah kama soo bixin laamaha amaanka ee dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah iyo maamulka gobolka Shabeelaha Hoose ee ku aadan arintan hase yeeshee qoraal ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay ku sheegeen in weerarkii xalay dhacay ee ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ay ku dileen dad rayid ah hase yeeshee KNN ma xaqiijin karto sheegashadaasi si kastaba haatee waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa Mareykanka duqeymay ay ka fulinayeen
deegaan ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya iyadoona halkaas lagu dilay saraakiilka sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo dagaalamayaashii la socday. Koox weyn ayaa ganacsada caan ah ku dishay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug sida warkan uu nagu soo diray wariyaha Xasan Axmed Maxamed. Koox weyn oo haybtooda aan la garan ayaa gudaha magaalada Galkacyo gobolka Mudug waxay dil ugu geysteen Allaah naxariistay ganacsada lagu magacaabo Axmed Talil kaas oo si weyn loogu yaqaan gudaha magaalada Galkacyo dhinaca maamulka Puntland. Wararkan ka helayna gudaha magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug waxay sheegayaan in kooxda dilka geystay ay isaga baxsadeen goobta dilku ka dhacay. Waxaana la sheegay in halkaas ay galeen ciidamo ka tirsan kuwa amaanka maamulka Puntland ayagoo baad goobaya milishaad ka dambeeyay dilka ganacsada Axmed Talil lagu geystay gudaha magaalada Galkacyo dhinaca maamulka Puntland. Dadka deegaanka waxay cad u kulmay u sheegeen in dilkan uu la xiriiro aanoyin qabiil kuwa Soomaali la soo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay gudaha gobolka Mudug gaar ahaan magaalada Galkacyo iyo maamulka Puntland. Waxa wararka helinaya sheegayaan in dibleydi dilkaas geystay iska baxsadeen goobta isla markaasna aadeen dhanka deegaan hoosmada magaalada Galkacyo gobolka Mudug ilaa haddana aysan carbaabi karin halka jaan iyo cirbaay dhigan. Dilka ganacsada Axmed Talil ee ka dhacay gudaha magaalada Galkacyo ayaa dadka deegaanku sheegeen in loo maleynayo in la xiriiro aanoyin qabiil oo in muddo kusoo laabtay gudaha Galkacyo gobolka Mudug iyo deegaanka kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana dilkiisa qayb uu ka yahay dil dhowra oo ka dhacay gudaha Galkacyo iyo goobaha kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Mana jirto wax warar ka soo baxay maamulka Puntland iyo gobolka Mudug oo ku aadan dilka ganacsada Axmed Talil lagu geystay gudaha magaalada Galkacyo iyo gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed Radio Kulmi, Cadaad. Shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgallada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah dalka. Shirka uu guddoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaaro ku xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa looga dhageystay warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagu ciribtirayo qawaarijta wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga golaha, kuwaasi oo soo bandhigay guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka loogu xoreynayay qawaarijta sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Golaha ayaa warbixin la xiriirta maamulka hawada Soomaaliya iyo horumarka laga gaaray laga dhageystay wasaaradda gaadiidka iyo dastuurka hawada, taasi oo soo bandhigtay warbixin faahfaahsan oo la xiriirta howlaha duulimaadka dalka iyada oo la xusay in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso guud ahaan maamulka iyo maaraynta hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaana golaha warbixin ay siisay halka uu marayo geedi socod kadib weegista iyo qabyotirka dastuurka. Xeerliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in kiisas ku dhow 100 oo ku aadan maalgelinta Al-Shabaab ay u gudbiyeen maxkamadda gobolka Banaadir. Abdullahi Bootan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya. Xeerliyaha guud ee qaranka Suleiman Maxamed Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sanadkii dhamaaday xafiiskiisa loo soo gudbiyay in ka badan 116 gal oo la xiriira dambiyada maalgelinta argagixisada. Waxa uuna sheegay in 70 ka mid ah loo gudbiyay maxkamadda gobolka Banaadir si dacwada loogu soo oogo. Xeerliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ka badan 1000 akoon oo ay lahaayeen kooxaha argagixisada ah dhammaantood la xiray, isagoo sheegay in welina ay ku daba jiraan shakhsiyaad looga shakisan yahay in ay wada shaqeyn kala dhaxayso kooxaha argagixisada sida uu hadalka u dhigay. Waxay maalgelin argagixisa waxay tahay. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in ay dowladda Soomaaliya hay'adaha kala duwan inay bilaabeen dagaalka la xiriirsan dambiga argagixisada in la maalgeliyo. Oo tusaale ahaan ka soo qaad hay'adda FRC oo ka shaqeysa in ay dabagasho dambiyada lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, waxay sanadkii dhammaaday xafiiska usoo gudbisay 116 kiis oo dhammaantood la xiriira maalgelin argagixiso. Kiisaskaas xafiiska markay soo gaareen waxa ay ku soo gaareen warbixin hordhac ah oo la xiriirsan akoonada hebel iyo shakhsiyaadka la xiriirsan inay ku lug leeyihiin maalgelinta argagixisada. Si waafaqsan waajibaadka xafiiska uu leeyahay, waxa ay xeerliyaasha xafiiska jooga ay ka howlgaleen inay tallaabada ku habboon ay qaadaan, isla markaana waxa maxkamadda gobolka loo gudbiyey waarano ka badan gaaraya 70 camal, waxaana maxkamaddu ay fatashaadii xanimaad u sameysay wax ka badan 1600 akoon
oo la xiriirsan faldambiyeedkaas. Hadalka xiriir ilaaliyaha ayaa ku soo aadaya iyada oo maalintii labaad shirweynaha lixaad ee xiriir ilaaliyaha Soomaaliya uu ka socdo magaalada Muqdisho, iyada oo inta badan la soo bandhigay dambiyada abaabulan ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. Shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay go'aanka lagu mamnuucay koofiyadaha iyo afxirashada ee maaskiga loo yaqaano. Cabdiraxmaan Axmed Gaal ayaa soo diyaariyay warbixinta. Maamulka gobolka Banaadir Shalay waxaa ka soo baxay go'aan lagu mamnuucayo xirashada face mask iyo koofiyadaha iyo in hubka noocyadiisa kala duwan la raaco mootooyinka kala duwan. Gobolku waxa uu sheegay in badqabka amniga ay qayb ka tahay la dagaalanka face mask iyo sidoo kale xirashada koofiyadaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan in la raaco mootooyinka kala duwan ee caasimadda ka shaqeeya. Qaar ka mid ah dadka ku nool Muqdisho ayaa aragtidooda ka weydiinay sida ay u arkaan go'aankii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Qaarkood waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan, halka qaar kalena ay tilmaameen in koofiyadaha iyo face mask aysan ahayn wax daruuri ah oo u baahan in la joojiyo waqti caadirkan maadaama bus badan ay caasimadda ka jirto, taasi oo sababta nadaaf darrada ka jirta Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka shacabka oo aragtidooda ka dhiibtay go'aankii shalay ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Dhalinyarada koofiyadaha horta dadna waxay ku qariyaan bidaarta, qofna waxay si waxay u wataan ma fahantay, laakiin dawladdu way ku qaldantahay koofi oo wax ma soo kordhiyaysa, hadda hub ma lagu qari karo, madax lay saarantahay madaxna hub ma lagu qari karo. Marka dawladda waxaa dhilaya koofiyaha ay mamnuucaan way ku qaldeen, taasoo koofi wax weyn ma afka ma lagu xiraayo moogta madax lay saarantahay. Anu waa ka mid ah weero hal haddii la mamnuucaan koofi hadda waxay soo kordhiyay madax lay saarantahay, waxa wax ma lagu qari karo, wax lagu qari karaa la mamnuucaa moogta. Way ku qaldantahay go'aankaas. Face mask wuxuu anfacyahay cudurkan oo la dabargooyaa koofidana dhalinyarada iyo odayaasha ayaa qaataan waxa lagu mamnuucaaba qalad walaalkay. Koofid weeye waa laga fahmi karaa wixii ku jira madax Soomaa walaal. Waxaan ku baaqayaa dowladda inay dhalinyarada ka leexatay odayaasha koofid, odayaashii dhalinyarada ku socdaan. Waa go'aankaas dowladdu waa ku raacsanahay, maxaa yeelay face mask iyo koofigaas wajiga ayuu qariyaa, qalqal badan ayaa ka dhalanaya. Marka qof haddii uu qof wax ku sameeyo qofku uu aqoonsan karaa wuu arki karaa, laakiin marka oo koofidna wajiga ay ku xiran tahay halkaas, face maskna intaas xiro, qofku waa ninjo, ma la aqoonsan karo. Marka taas waa ku taageersana, waana ku raacsanaa. Aniga waxaan cuskanayaa nabadgelyada awgeed, ayaan cuskanayaa in ay nabadgeli ay ku jirto, ammaanka uu ku jiro. Alxamdulillah, haddana boqolkiiba boqol ammaanaan haysanaa aniga, wax dhibaata ma qabno. In uu fuliyo oo uu sii wato hawshiisa uusan hakad yar uusan u gelin, intaas ayaan aniga maamulka kula talin lahaa. Adeer dad wax qabo waaye, markay waxa ku mulmarsiyooda waayan dabeecaddooda waa horta. Koofiyad wax micnaha ay soo kordhinayso malaha. Koofiyada dadaa qoraxda ugu hargelo bidaar leh oo wax walba leh, face mask horta waa macquul, waa la isdhihi karaa oo xilli waxaan ugu soo biiray corona virus jiro. Laakiin hadda corona virus waa dhimaa, face mask waa loo qaateen oo kaamerada loogu dhuman karaa, la dhihi karaa. Laakiin koofiyad wax micnaha ay soo kordhinayso aaminsanaha ma jirtaani. Face mask in la mamnuucaa ku taageersanaa, laakiin cimaamada iyo koofiyada aan ku taageersanayno magaalada bus iyo rafaada ku socda mafahanta. Marka bidaadna wadnaa daaqada iyo miyaarada mawalla. Siday kumunikiga ka soo baxay duqa magaalada, anigu waxaan taageersanahay wixiiba amniga iyo horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya u horseedayo in dalka as wax ka qabtaa oo amni lagu soo hagaajiyo, waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay face mask iyo koofidu shayga daruuriga ah la qaato oo libiska ka mid maahan. Waa waxyaaba qofku markay soo qaadanayso iskaaga soo qaadanayso maana yacni. Marka dalka wixii nabad u keenaya waa taageersanahay. Aniga waa taageeraya, waxaan ku taageerayaa dowlad dalka idaa hoggaamiso. Dhibkana idaa taqaano, horumarka shacabka iyo dowladnimada iyo Soomaalinimadana idaa loo doortay inay hoggaamiso. Waxaan ugu baaqayaa wax waliba soo baxa oo dowladnimada lagu toosinayo inay dhaqan galaan, ayna ayan naqan wax soo baxay oo laga tilaabsan karo oo laga tegi karo inay naqan dhaqan galaan. Gobolka waxaa ugu dhiirigelinayaa dadku shacab waaye iyaguna dowladnimada idiga haysta inay wadada saxan ay ku hagaan oo qofkii qaladka lagu qabtaa la marsiyo, wixii laga soo saaro sharuuca u taalo oo dhaqankaasu asu dhaqan galaan. Aan ku taageerayaa, waan ku bogaadinayaa. Horey go'aan noocan oo kale ayaa maamulka gobolka Banaadir uga soo baxay, kaasi oo lagula dagaalamayo xirashada face mask iyo sidoo kale koofiyadaha, taasisa ma aysan dhaqan gelin. Sidoo kale waxaa jirtay in bajaajyada iyo mootooyinka kala duwanba laga mamnuucay inay qaadaan askarta, ma aysan dhaqan gelin. Tanisa ayaa laga dhoorsugayaa sida ay ku dhaqan gelin doonto, maadaama dowladdu hore ay ugu fashilantay dhaqan gelinteeda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN.
halka warkaasi dowlad kala socotaan waa ka yeenin muqdisho ee markan akhbaaradka dibadda dowladda UK ayaa markala la sheegay in hoos u dhac dhaqaale ay wajahayso iyadoo xukuumadu hoggaaminayo Rishi Sunak caqabada dhaqaale ay soo wajaheen marka la eego hoos u dhac ku yimid hanaanka dhaqaalaha wadanka oo marka la eego ay soo bandhigeen hay'ada loo yaqaan Office for National Statistics ONS la soo gaamiyay magaceeda qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in hoos u dhac uu ku yimid dhaqaalaha marka loo eego kii sanadkii hore waxayna ka dhigan tahay in saddexdii bilood bambar dhaqaalaha UK ay ka muuqdaan marka la eego hoos u dhac aad u xoogan arintan waxa la leeyahay waxay saameyn kartaa shaqada xukuumadda hoggaamiyo Rishi Sunak xisbiyada siyaasadeed ee wadankaas gaar ahaan xisbiga shaqaalaha ayaana xukuumadda ku dhaliilaya sida ay u wajahayso arrimaha horumarinta dhaqaalaha dalka UK ugu dambeyntiina hoggaamiyasha wadamada New Zealand, Canada iyo Australia ayaa soo saaray bayaan ay baaq ugu dirayaan xukuumadda Yuhuuda kaasi oo ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan koonfurta Gaza. Hoggaamiyasha wadamada Canada, Australia iyo New Zealand ayaa Yuhuuda ugu baaqay inay maqlaan baaqyada caalamiga ah ee loo jeedinayo kaasi oo la xiriirta in Yuhuudu aysan duulaan dhanka dhulka ah ku qaadin marinka Rafax oo ay ku barakeceen in ka badan 1 million oo ruux kuwaasi oo ka cararay duqeymaha Yuhuudu ay ka wadaan Gaza. Yuhuuda ayaa saacadihii u dambeeyay waxa ay duqeeyeen deegaano dhaca koonfurta Gaza iyadoo shacabka ku nool marinka Rafax ay bilaabeen inay ka qaxaan deegaanadaasi. Warkii duurad kala socoteen ka yeenan Muqdisho way nagaynta dhigisteen.